tegayo gudigiisa alaabta ka faray arrinta badda waa arrin loo baahnaa baarlamaanka in loo keeno dowladdu ay fikirkeeda iyaduna baarlamaanka ay ka caddayso waxaad moodaa marka laga soo tago dowladda dadaalka inugu jirto warqadahan asloobaysan oo kenya iyada dhex maraayo in baarlamaanka xog badan aasiin taasuna ay sababtay in shacabkii iyo inagu wax badan oo naga dhexeeyaysa jirin oo ay nagu adkaato mararka qaar in aanu mowqifka dowladda ee badda ku wajahan aanu ummadda u cadayn. Waxaan ku xoojinayaa hadalkayga profesor Dalaxa iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ay na hor timaado, prime minister Kayre uu horta iyada yimaado mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akhriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda si aanu shacabkeega annaguna markaa la hadlayno u bandhigno. Maalmeed haddaad xusuustaa kenya ama madaxweyne ilaa biyotooni ilaa baarlamaan waxay go-aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waadla socotay maaldhamayd wasiirka arrimaha dibadda gabadha kenya u qaabilsan inay landa tagtay shacabkii soomaalida ahaa ayaa ka horyi. Marka waxaan soo jeedinayaa haddaad igu raacdaan in golaha xukuumadda ee prime ministergu uu hogaaminayo prime minister Kayre inuu la hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda soomaaliya siday tahay anoo og sidaa wanaagsan ay u gashay dowladdu oo qoraalada ah. Laakiin waxaan u baahannahay baarlamaanka in la brief gareeyo si ay micnaha constituency-gii iyo deegaanadii doorashaadkaee ka yimaada umadda soomaaliyeed aan u gaarno. Intaa ayaan mudane guddoomiye aan u kacay. Intaa markaa kadib maadaama ay tahay fursaddii ugu horreysay dalkuna maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray maalmihii xorriyadda, waxaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan aan leeyahay hambalyo maalmaha xorriyadda fursad baarlamaanku ma helin ay umadda ay kula hadlaan. Aad iyo aad baad u mahadsanahay.